halkan inooga yiraahdo. Sawaxanka iyo qeylada ay yareyna fadlan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. كوهرتا وحان التهنئ ذينينا مدحوينا أن نمد على مسار كيسة وهي متغارنا طورشد فقول استي كبعد مدحوين يا شكالي وصومر مدحوين النمضة وكالهرية مدحوين الدني وقيس النمديسة ونقيسة لقوة القولستي مدحوين كالي وحس بيادة هي سنة ترك مدحوين النغائه يا سنة هذا كله يا هل ما هذا كله يا أمدان ونا قبضان له يا شعبك يا ورفافين تا يا عيد ما هذا ترى هذا بضان له أو بقبضان كوي أنا ما قال ذيني جو جاي كل دور يا سلام وانا وتاني ليها سلام بعد جيت ورم في لهين لكن والله وعي waxaa aad loogu mahadnaqday heshiis hadda ka bacdiya maaha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman farmaajo ma jiro. Farmaajo labada lugood midna Puntland ayaa ka goosatay midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan galmudug, waxaa soo horay calool iyo af iyo gacan bilahooda wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo, qof oo rabo ma jirto, qof una u dhaco uu rabo iyo qof una u dilo uu rabo iyo qof una caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeel kaliya ayaa kursigiisa yaalo, waa isqariyaa, waxuu iska dhigaa jinni. Jinniyaa qofadal ka dhex hadlaa leeg dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anagu waa ognah. Laakiin dadku waxay u qabaan in la meeqyaha saday u qabaa dadkan qaac iska yaqaaniin tumidiga yaqaaniin waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkowa waxa dalka ku dheelaya la islamare eed malhin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayaha mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor leeleeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado dalkaana meel xuno yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo, godka uu ku dhacay kama bixi kariyo god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jiro gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo lagu ka maqan yihiin gacmihii qaar laga hees. Marka walaalayaalow hadda ka bacdi lagumatoli karee
arintaas hoosta laga riiqo waana maadsan diin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amasay senator Xaaji Muuse Suud Yalaxow, haatanna waxaan u yeeraynaa mid ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo ku magacdheer Alaankey.